الله أكبر كبيرا والحمد لله مدح وينا جمهورية سومالان موسى بيحي عبدي يا شعب كودا كان مقالتها الكيسة يا عاصمة سومالان كلا قيم كلاي توكو شدة صلاة عيد الأضحى madaxweynaha uu helinayaa xubnaha kamidda kulaha wasiirada maayarka caasimadda magaalada Hargeysa taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka siyaasiyiin iyo xildhibaanaya kumanaan kamid shacabka caasimadda magaalada Hargeysa salaada ciid al-adha kala kula tukaday masjidka jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa waxaana halkaas hadalka jeediyay khudbada bulshada ugu hago tusaale iyo dhibaatada ay noocada kala duwan ee mukhaadaraadku ku hayso shacabka ugu horeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa munaasabada ciida si guud ugu duceeyay ummada muslimiinta gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland isagoo ka digay faada noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka oo aqliga bulshada saameyn xun ku yeelay waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlayay yiri maalinta islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay ee lagu amray muslimiintu inay dalcaystaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wixii balaayaba ay naga dhigto ilaahay waxaanu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diinta way inuu noo wanaajiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa in qowdka iyo horiyaha iyo adduunka way inuu hagaajiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fidna iyo mixan iyo khalkhal inta uu ilaahay naga ilaaliyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimku naga dhigo oo nagu abuuraya kuwa islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta kolaada ilaashanayaan ee aalada qolkiiyay adduunka iyo dhalaalka adduunka ay diintooda seejiyaan intaa waxaanu ku baryaa walaalayaal diinta waxa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo booliska ilaalinaya oo baayicmista ka ilaalinaya waa caqliga waxay ugu soo batay fasahaad caqliga xumaanaya haddii ummadii caqliga laga xumeeyo oo caqliga xumaadana diintii baa xumaanaysa dalkii baa xumaanaya adduunyadii baa xumaanaysa aakhiradii baa xumaanaysa walaalayaal waxay nagu soo batay wax la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaaya ah oo magacyo badan khamri leh xashiishad leh qaar kale kiriin leh oo qofkii iyo mujtamacii si weyn ugu soo fasaahaday muslimiinta Soomaaliland iyo muwaadiniinta Soomaaliland degan iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta aakhirooda jecel waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo uu ka weyn yahay in gaari gasho maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga waa sii badanaya maalin walba waxaynu maqanaa intaasoo xashishada waa sii badanaya walaalayaal waa aafoog laydinku soo daayay haddaynan ku yaryo ku weyn rag iyo dumar culun iyo caamo caruur iyo ciroole haddaynan rayga intaynu qaadanno aynaan ka dagaalamin waa ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlaka walaalayaal maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraadka xiro nooc kasta la ahaati waa mashkalad aynu u baahannahay in laysu taago Soomaaliland iyo wixii aadamaha jecelba dowlad ahaan dad ahaan xataa dowlaha dariska ah in layska wada kaashto sida la dayano waxaan ku murayaa maalinta ciidda oo runta Soomaaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaha jooga ee aan dadku aad u dhaaleynin in laga wada galo oo si caqliyana loo dhigo curimada yaashanka kooban baa saaran intaasoo masaajid baa dalku leeyahay curimada intaa waa dhegaysanayaa idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tifiinada waa curimo curimadu waa arrintaa haystu taageeyey oo dadkaa ka waaniyeen oo dinii waxaa ka qabtaa sheegeen oo dadaa kale waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta waa in dagaalka gala arrintaa oo arrinta lagu baraarujiya waxaa la mid ah madax raqabeedka cuqaale odayaalle waayeelle waxaa dagaalka laga doonayaa dalaan dhammaan inta ilaahay aftaxmada siiyey ee gabal wax ku sheega ee hadal wax ku sheega cilmidu dhegeysato dagaalka waxaa ka warran u galaya dowladda madaxweyne ciidamo
ما يفرق برسابه دمان واحد فريه إلهي دلالك أغنبض صاران وينه هو شعب كودري فرين لحرة دين كعما إسقابسان سير دقال وجرة لوقو قاضي لها مخادرات كدير تلباتة كوها يا مستقبل كدلا يا أمسا دلها وروك التلفيشي كمان حابران السهر حول هذا الله عقوه حرفضها علمي قوكري وهنان كحرن ودق دقيح القدو الشدة حسل الشدة أمانة حقيق دي دهبشيل باكو عاني كدر شد دهبشيل كوه اللعقت هذا إيد دهب هذيق ونسولي نقل كاتكم نوريد الباب كيسة تشوغنا ayr farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furaniyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro account-kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu la socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group